ما إسلام هاي حسنة كبعدي إمامها حسن عدالة واهلا عدالة مهلين أو دتك كدم بيدلك الشيخ محمد حسن ولي محكمة الله مصو صارين سو عدالة لما دعين كستو أن أغهي إن أجرتو ور آد أفرا بضان أو سوشال ميديا لسوغلي أو آد لوغ حدلو حدنا وحيابها أد كو أركيسي أونلاين أما سوشال ميديا أد كو أركيسي 99% واوح بينا لابد من أي حرن إلا هذا ميت كميت أهنا دم بيجا لو قاعد دانو أي محكمة دي سبلابن دان تبيش جنرال دمات كده ككلنا وحن رجينا إن محكمة دي سبلابن تبيش مارش لبدو دنا ميت كم إذا قارحان وحلوس أوجي دانا دم بي مورر أو دلك إنه سير جيستي وحن رجينا إن the evidence law enforcement تبغى أروه رسي your prosecution ك information كي هيان إن case كاس لغو غوليستو een sida la sheegay waxa la helay in qorigi lagu dilay in habadii wixina waa iswaafaqeen baa la yiri hadii ba cadeeyma intaas leeg lahayo maxay sanad u qaadato generally markii qof dambi murder uu geysto ama uu dil geysto dalkan mareykanka ah usually waxay qaadataa waqti dheer in baaritaanka si wanaagsan loo qabto run ahaantii ma doonaysid in qof inta la soo xiro laana dalkan waxa ka jira kala dambeyn iyo sharci inkastoo persecution iyo dambi badan la kala galo haddana وحن رجينا إن جاستيس لسيرف غراي at the end مانا دوني إنو إن إن تلو قدق دقا كيس كي يدو أن evidence كي يودن لهين قف كي مر كي وح لغو آي لانا قف كاس حق وحو لين واتورني لي هاي سيقل افسنا هان تيسا لسي دي أنا مر ربنا so وحا اي ادا هاي سو حا اقو ميمسن إن all the evidence لو بهاي هاي او ننكاس دنبيغي لغو قادي كاري دونا jury إن تفرد إستونا إليه دونتا yes beyond reasonable doubt qofkan dambiga uu galay inay dhacdo si ay u dhacdo waxa loo baahan yahay in waqtigaaga aad qaadatid dambiga si wanaagsan loo baaro kadibna maxkamadda la soo hor istaajiyo evidence fiican uu jiro marka that's why usually 1 year inay qaadato ay u dhacdo ama ka badan mararka qaarkood waxaad arkaysaa kiis saddex afar shan lix sano qaato waa la arkaa qoyska iyo soomaalida magaaladani kolombo soo haya ku nool ma isleedahay cadeymaha booliisku hayaan iyo shaqadoos ay ku socoto waa si wanaagsan oo lagu qancin karaa waxaan rajaynaynaa in at the end of the day runtu waxay tahay waxa bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan degan ama meel walba oo ay Soomaali ku soo qaxday joogta oo colaadii iyo dhibkii iyo dilkii aanu ka nimid ka soo fogaatay joogta waxa kaliya ku qanci karto waxay tahay in dadkii dilkaas la geystay in dambiga lagu qaado oo maxkamaddu ay ku xukunto inay dambiga galeen so anything intaas ka yar run ahaantii waxaan ku qanci karnaa maaha waxaan rajaynaynaa marka sida ilaa iyo hadda sanadkii la soo dhaafay ay qolada booliska ah ee magaalada Columbus degan ay suubiyaan inay bulshada la kulmaan update ay siiyaan wax kasta oo case-ka ku soo kordhay meesha uu maraayana ay kala hadlaan anay waxaan rumaysanahay inay saas suubiyaan oo ay bulshada aad ula xiriireen waxaan rajaynaynaa next few days xataa dhowrka maalmeed soo socda in detective-fiska case-ka hoggaaminaya inay bulshada u yimaadaan oo ay la fadhiistaan oo ay kala hadlaan meesha ay wax maraayaan iyo level of confidence ay qabaan and add yeah but my son thank you abu ma'ana umat santa thank you